وساعات ضمن وحنم هذا يا دمان وضيا شاية دلين يا رضا يما لحظة حس بيك قبل كساحل يدق مدبا يدق موي كان صور دافني سيدي ونكسني دي نوسو دويسين وحنا دي يا دوغا حماي إن ورك يالك لغا شيئا يا ها إن داد بدن oo ka imalaa gobolka saaxil loo diiday inay yimaadaan halkan sabab loogu diidanaana jirin walaal ciidamada booliisku waa saaxiibka shacabiga waa ilaaliyaha sharciga waxaan uga baahanahay inaynu la shaqeyno ciidamada booliisku waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan oo ay ka fogaadaan siyaasadda waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga uun ilaaliyaan muwaadiniintana ilaaliyaan xaqba waxa ka saaran waajib booliiska looguma talagelin muwaadinka dhibaateeyo waxaa loogu talagalay in muwaadinka ilaaliyo aniga aabbahayba bilays ahaan jirayo bilayska waan jecelahay ciidamadeena milatariguna hawl wanaagsan bay noo hayaan ammaanka qaranka ay noo hayaan iyagana waxaan uga digaynaa inaanay siyaasadda ku milmin haddii alla ilaahdo waxaa la ii sheegay dadkii la bacad joojiyey ee gaadiidkooda halkaa lagu hayay baabuur soo baxay in makaynu shil ku dhacay oo dad dhaawacmay jiraan ilaahay waxaan uga baryaya dadkaasi inuu caafimaad siiyo sareex walaalayaal khudbadihii waa la dhammeeyey waxaan jecelahay erey aan idhi maalina weyto inaan ku celiyo oo siyaasadda xisbigu maxay ka qabtaa hantida qaranka hantida qaranka xisbigu waxay ka qabtaa ee lagu qaatay sifa aan sharci ahayn in lagu soo celiyo gacanta shacabiga waxaa laga yaabaa inay reer berberi isweydiinayaan ama reer saaxil berberi meeday deke doqoroo mahay berberi meeday berberi waxaa isleeyahay waxay gashay caloosha kulmiya laakiin waan ka soo saarayna caloosha soo kama soo saaro diyaar ma tihiin fartiinaa kaga soo saaraysa wasalaamu calaykum.